kulanti wacana wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan waxaad ku soo dhaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba waqtiyadan oo kale aad kala socotaan ama aad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliyeed halka radio muqdisho aad inaga dhegeystaan iyadoo janaal 1 iyo janaal 2ba aad ka daawanaysaan barnaamijkan barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti ku ah mid ka mid ah xidigaha muqdisho waliba kuwa ugu cusub ee haatana saaxadda ee fanka ay aada ugu cusub tahay laakiin aada kaga muuqato waana nasteexa cabdikariin axmed nasteexa dayax ee barnaamijka toddobaadkan iyadaa marti ku ah heeseeda iyo su-aalihii aan iskula afgarano iyo sidoo kale halka ay fanka kasoo bilowday ayaad ku daawan doontaan iyo qaab ka duwan ee qaababka fanaaniinta ay inta badan fanka usoo galeen ayay usoo gashay nasteexa ee dhammaan waxaad ku daawanaysaan barnaamijka inta nasteexa quseysa iyo sidoo kale ee kelmeeda sugaanta oo barnaamijka qayb ka noqon doono marka hore aan soo dhaweynay inta aanay heeska daafurka barnaamijka aan u gudagalin soo dhawo nasteexa waan dhawahay walaasha aad bar u dhawahay waa tahay heeska ugu horeysa aynu ku daafuranayno waa maaha been jacayl iyo baaqadla waa jawaab kule saciid taariikh stca ku socota oo hore u qaaday heesa saciid taariikhna hore waxaa u ahaa amaalifay wariye kamid ah warbaahinta dowladda oo cabdulaahi wiish la dhaho balse tanna sidoo kale isla kaamiramaan ayaa alifay waana saamicadda soomaa laxankana horena sakriye kobciya ayaa ulahaa marka barnaamijkaynu ku daafuranaynaa heestaas kadibna waxaynu sii gudagali doonaa su-aalaha iyo nasteexa waxaanu ka baran karno
وتهاي هالكاسن كجي معنا هيست ما حبين شعلي باق لا وادرين قلبي جه كل حبر آديا برامج كايو دافر وهاي فنكي سوغانتي يدو قيبي هراي فنكي سوغانتا اينو سوق دقلني نستيحو محاد كبرانينا نستيحو عبد الكريم احمد نستيحة ضيح مركا لغا صوتو نلوش كالي نستيحة حالكي وكودا لطي حالكي سكو صوبر بارتي غورمي سفنك جعلي ستيني سوقش سنبكي والله انا وحان قرت كل شيء مجال دهو بدر أقول لك رجال. سو نكسن. أقول الشيء حق الصبر بعلى وقت يوبن قصقة إن مقال لا يقن صار. قل صار. ها سو نكسن. فن كان أقول لك وانش على. سا. أنت يراد وانش على مكة. كل وحمي وصور تقرأ لا بدك لواتن كا. سو نكسن سنة كان. ها سنة. ولا ما تكسيه. إن مركز نستيحو قرمي مخدشي مات. وحان بعد إن لو كنت وزيدي een nastaaxayda kaliya ay hadana kaalinta saddexaad ay xogsatay sidoo kale heesa ay codkeeda oo nadiif ah ay ku qaadaysa aan jeclaan lahayn daawadayaash barnaamijka ee daawanaya iyo sidoo kale ee taxanaha barnaamijkaanba inaad ku daawataan oo aan idin kaga dhaxbaxo ee waa laba hees oo ay wada qaadaan fanaaniinta ee qadra daahir iyo sidoo kale ee saada cali een heesta qadro waa soo adiga ma aha nolosheeda idilkaan ku aamino aayaha dambe een aayaha kasugi soo adiga ma aha een heeska kalena waxay tahay een naf ku jecel adduunyada soomaa siina labadaas aan jeclaan lahay inaad ku soo qiimeysaan codadka tartankan u suurta gelisay inaad nasteexa ku guuleysato een diba soo soo laabaneena شيء عاشق
halkaas daawadayaal aan kaga imaano codkaasi oo nadiif ahaan oo muusig la socon oo codkeedii ee nasteexa ay ahayd. Marka laga soo tago sidoo kale daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa inaan idin la wadaago natiijada ee nasteexo kaalinta saddexaad ee kugu guuleysatay oo ku dhawaaqayaan guddigii markaasi ee baanalka ahaa ee fanaaniinta tartanka furan u qabtay kaalinta saddexaad iyagoo ku dhawaaqaya iyadana heeskii ugu horreysa music life loo tumaayo oo CD Cali Winkey iyo sidoo kale shooliyaro oo dhanka batariga joogo iyo laba macalimiin kale oo kamanka joogaan nasteexana si life ah ugu heeseyso. Heestana waxaa hore u qaaday Aamina Fiirsamaan. Heestaasna waan jeclaan lahay inaad isku soo daawataan iyo natiijada nasteexo oo lagu dhawaaqay. Nasteexo Cabdikariin Axmed Dayax, ila soo dhaweeya nasteexo. Nabsi ruuxi gacsha wadalkii Soomaaliya sidan anigu ku
tartamayaashii tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub ee caawa waa nasteexo cabdikariin axmed nasteexada istuudiyaha ay ugula fadhisaa waxaan jeclaan lahaa intaas oo marxalad iyadoo soo marta haddana dareenkaaga iyo sidoo kale inaad guulaysatid weliba sanadkii ayadoo lagu jiro 2020kii aysan dhammaan haddana aad saameyn gaar ah fankii kusii leedahay oo heese gaar lagu tumay sida ay kugu suurto gashay ka horna farxaddii inaad tartan ka soo gudubta inaana la wadaagtid walaahi aad baan ugu faraxsanahay inaan xeerkan soo gaaro ismana lahayn malaha xeerkan baad soo gaarisa si wanaagsan laakiin dad baa ka dambeeya inaan xeerkan soo gaaro aad iyo aad dadkaasna aad baan ugu mahadcelinayaa dadkaas ay hormuud u yihiin inta kuma soo wada koobi karo laakiin waxaa hormuud u ah in saamacadde balbaal studio iyo wadnaha fm aad iyo aad dhammaantood aad baan usalaamayaa dadkaas unba hormud ku ah inaan 2020 ka dhexdooda saameyn dadka ku dhex yeesho si wanaagsan marka heesti kuugu horeyso oo si gaara lagu tumatay ahayd heesta oo adi leedahay abwaanna kuu curi waxaa la dhahaa xagaag oma seexan heestaas waxaa iskale eryadeeda cabdiqani garka abwaan layaadaa halkan ka salaamayo si wanaagsan laxankana waxaa iskale cumar dab jacayl aadbaan usalaamaya isagana barnaamijka ayaad ku daawanaysaan heestaasaan idiin ciyaarayaa hagaag uma seexan karo waana heeska ugu horeysa ee nasteexa si gaara loogu tumo oo iyadoo ay leedahay abwaanna u sameey daawasho wanaagsan iyo dhegeys wacan
بات سيدي بان هادي يجر هورار كو ترنايا سوان برامج كيني فانكي سوغان تقايبه دحايا نسلا سوغارني واحا جرتو هيسو لقا دفنانين او تلانتالي محمد طبالنا غوه ريسو قايبت دن بي برامج كينو قصو حران دونو يا كلو لقا دي هيس تلانتالي waxaan kala laqaaday aan wiilkii kaalinta koobaad kaalinta labaad galiyay siinaa tartanka ugu jiray abdulkin gaaro aad iyo oo tartankaas kula jirteen ee abdulkin gaaro ee xuseen cishqina wali ma wada qaadeen maay wanaan wada qaadeen aad iyo aan waxaan rajaynayaa in horumarkaaga inta soo ka sii balaarto maxaa jeclaan lahayd oo horumarkaaga fanka uu ka dhimayaa isleeda aniga wallahi dule horto de hormar baa ka gaarin fanka si wanaagsan hadda sanadkii koowaad ku jira leedahay haasadti koowaad ku jira leedahay hor u socdo baan rajaynaya sax adoo ay baraali kan xoda een markii heesaha la kalaho ee jacayl iyo daadis iyo waxay kala yihiin soomaahan ee talantaale keebay kugu baxdaade waa isleedahay nasteexa walaal ku talantaale iyo jacaylka oo talantaaliga jacaylka iyo jacayl soomaaga hela si wanaagsan ee daadis wali ma qaaday وان قاعدة هل بيت بان قاعدة يا هل حبا قاعدة هل حبا ما قاعد مركة تبا أقول لك تعال كي دي يذا نقيبة كتح برامج كي سي ونايسا ما دام الله بضا وقهر يس برامج كي سي عاد كي قبو قتين جعل هكاك موسي حنكر وي على على هيد يو جعل كي عاد ودو دي سي ما هم بيت جعل een haddana waxaan jeclaan lahayn dib baan u laqay jacaylki inaan idin ciyaarno ee ereyada ku sameeysteen ereyada waxa iskale aan abwaan ee la dhaho maxamed saliim waxaan ka salaamayo si wanaagsan een laxankana waxa iskale sukhriye kubciye fanaankeen qaaliga si wanaagsan muusikuna waa dawey xawaad al casal haadi ya dawey atuma een aan idin kaga dhaxbo aniga ku mooday dantaada dantayda u seegay
daryeel adigoo ku siiyey ku siiyey adoobtana jaan ku qaaday ku daayey waan ku daayey daayey dibaan u liqay jacaylkee ku daayey waan ku daayey daayey waatahay ku daay ku daay dib baan u laqay jacaylka ay tiray nanti jacaylka ka caroota u seexliye intaasina waa kaftan barnaamijkii fankii suugaanta qaybihiisii dambe ayaan daawadayaal isla soo gaarnay labada telefishin ayaad ka daawanaysaan oo janaal 1 iyo janaal 2 oo telefishinka qaranka soomaaliyeed halka dhegeystayaasha muqdisho iyo gobollada ku teedsan ay naga dhegeysanayaan radio muqdisho barnaamijkii fankii iyo suugaantana gabagabadii asa la soo gaarna nasteexo intaan ismaac salaameynin ka hor yaa jeclaan lahayd inaad halkan ka salaantid halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan soomaalida waan salaamayaa meel kasta aad joogto saa inta magacaliya muuqataana waan salaamayaa si wanaagsan nasteexo gabar aada xishood badan ta kalena hadalkeesan aad iskugu fiicnayn marka raaligelinaa ka bixnaynaa inkastoo oo codkeedu aada naga gaabnaay dad kale maa jiro aad sii salaamaysa halka hooyada iyo familkayga dhanna waa salaamayaa waata inkastoo halkan aan lagu soo koobi karin laakiin soomaalidu yaali eedina leeda hadalkanaas marka gudaha barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo todobaadkan soo saaristiisa ee qayb ka laheyd ayaan dhool cabdulaahi oo kamid ah gabdhaha warbaahinta madaxa banaan ayadana qaybkeed in aanay nasteexo kulanno
وأن أمها دعلينا برامج كفنكي سوغانتي تبنتي سواني وحمد عبد الله مساعد عليا فرسمين وحاسدك الأمها دعلينا يا نستحى عبد الجليل مصلح بوس يشغل أورنج كاميرا ذا هذا ما أنت نسكده ومن وحن إذا كنت جاي هسا وذاك هذا يعني نستحى ضيع يسدك محمد طبعا له هسا صح لقوا مع على هديل سكوك إندرو مركا هسا سان إذن كغسي تجينا نبت قريب هادي هاد كبدي اندور تاي دارين كيكي قادو قلقي عالي دايمي دغري قوات كيو واني قاندك كامي كبدي اندور تاي دارين كيكي قادو قلقي عالي دايمي دغري قوات كيو واني قاندك كامي دنيا بقول هلاذيو برقب دكتور روحاليو فردان سو دريرشو دقال كي نقعلو دقان كي نكيناي دنيا بقول هلاذيو برقب دكتور روحاليو فردان سو دريرشو دقال كي نقعلو دقان كي نكيناي لسكو كين دارو جسكو دادالو طيح كايلاشو دهبيو حريريو انتو دويا كوداقو كداري ليا نوقو نقني مركا لسكو كين دارو جسكو دادالو طيح كايلاشو دهبيو حريريو انتو دويا كوداقو قدر يا ليا نقنقني مركي لبا استونا طوقي اكل قعلكا دبو تدهيان اقل كودو الو دمو هورا لو قدالي مركي لبا استونا طوقي اكل قعلكا دبو تدهيان شو بحو فرحات كود يا رشي دايما داوروني أكاد لمعشقا دوخيو تحايليو كود شو بحو فرحات كود يا رشي
بي مذاوروني هكذا المعاشقة دل سنتي دل كينيو برواقا دقينا دمع عينا ميل ماري انكو وذا دكيني انا دا عذين دل سنتي دل كينيو برواقا دقينا دمع عينا ميل ماري انكو وذا دكيني انا دا عذين Kalas ku kendaru, gisi ku dadalu, dayak kailal show, dahbi o hariri o intu dunya ku daku, ku dari elayanu kono kone. Mar kalas ku kendaru, gisi ku dadalu, dayak kailal show, dahbi o hariri o intu dunya ku daku. قدر يا ليانو نغني رقدوني ذا تشوق أباح هل ييقان كدورتو دمبري على ذينيو دمبري عاصي ماضو دوا ذي دباتي رقدوني ذا تشوق أباح هل ييقان كدورتو Oh,